marka hore waxaan la socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirnay dadaal socday muddada oo la jaanqaadayay isbeddelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan ama ha noqdo adduunka ama ha noqoto qaaradda afrika ama ha noqoto gobolka geeska afrika ee ama ha noqoto dalkeenna inaynu xaaladaha la soconnay oo marba wax isbeddela aynu shacabka la socotiinaynay innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inu la socono dhaqdhaqaaqa dadka ee ka soo gelaya dalka meelo kala duwan ama dhulkaa soo maraan ama badda ama cirka halkaas waa meesha ugu horreysa inu kula socon jiray dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka xaaladaha ee xanuunkaasi waxaa sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu sheybaad aynu u diri jirnay oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka sheybaarka aynu isticmaalo WHO ay ku talisay oo halka ku yaalla South Africa ama Kenya. Muddo dhaweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaha ayuu la socotaa xaaladda caafimaadka xogtoodana ay u heshaa arrintaasi iyadoo jirto waxaa jiray inaan haddana sheybaar u dirnay 24 qof oo dambe oonu daba soconnay oona xaaladooda caafimaad la soconnay 24 qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii maantana waxaanu dadka u sheeganay bulshada reer Soomaaliland inay jiraan 3 kiis oo cusub oo xanuunka inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan xaalad ka mid a oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Boorama labada xaaladooda kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad oo sheybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wax iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta bulshada waxaanu ku u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanan xataa aanan ku deynin keliyata sheybaarka qaranka laakiin si aan u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro waddamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa sheybaarada kuwiina ka casrisan marka lasoo xaqiijiyo aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi uu jiraa waana marka laisku geeyo 5 kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa saan sheegnay laba xaaladood dambana gacantaan ku haynaa taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso tilmaamaha wasaaradda caafimaadkaad raacdo waxaana saasuu ku bilaabmay haddaad adduunka dhegaysanaysaan dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyay 100 kiis wuxuu ka bilaabmay xaalad laba xaaladood 3, 4, 5 tiraduna saasuu socotaa marka waxaan codsan lahayn fadlan haloo dhiga nugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka qof walowna maanta macluumaadka la xiriira sida xanuunkan u faafo sida la isku dhowrayo qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dhiragsan tihiin laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrinta u fulin lahaa xukuumad ahaanna guddida qaran waa adagweydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiira habdhaqanka dadka meelaha laisugu imanayo iyo sida rabo dadku inay u noolaadaan dee wixii ka dambeeyana maalinta talaabo cusub aanu ku dari doonaa waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran ha la wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale dadkiin xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynan hakino taasina waa waajibina saaran dhammaanteenba